وعن ونكسن داود يالكسو لواذا وركي او دنبي رئيس الوزراء دلك ايثوبيا ابي احمد افكا يو فرطايا يدو ويدي دنبي او اباب الحوغن او مركاسي او ربوين او غفرتغو فاشل كدلك سكاد عايا امني درو او قبيهان بكو ذي مغالا دا ادي سبب يولي بقودهان دلكاس ايثوبيا ايو مانتا اسهين واي اسلام مركانا افكا يو فرطايا طبعا ولكن يقولون ان هيستي ان يكون هناك من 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 يكون هناك qorshaha markaasii laga filan karo dalkaasi Ethiopia iyo hanjabaad cusub ee markaasii Abiy Ahmed uu ku dhawaaqay ayaan halkan kuula wadaag doonaa waxaan dhinaca kale eegi doonaa toddobaad kor Abiy Ahmed codsi ayuu dirtay dawladda deegaanka Soomaalida kaasi oo ku aadanaa in dawladda deegaanka Soomaalida uu ka rabo 4000 oo askari oo ciidana kuwaasi oo markaasii ka qayb qaadan doono dagaalada ka socda gudaha dalkaasi Ethiopia iyo waliba sidoo kale qorshayaasha kale ee uu rabo inuu markaasii ka fushto gudaha dalka Soomaaliya ayadana 4000 askari iyo sidoo kale tan madaxweyne Aljar waxa uu ka yiri ayaan ayadana halkan idin kula wadaagi doona dhinaca kale maalmihii ugu dambeeyay dagaal cusub ayaa ka soo cusboonaaday xuduuda u dhaxeysa Canfarta iyo waliba Tigreega dhaqdhaqaaqyo xoogan ba halkaas ka socday waxa dhinaca kale ayadna dagaal xoogan ay ka socdeen deegaanka Xamaarada wararkii ugu dambeeyay ayaan halkan kula wadaagi doona haday taa markaad ku wareysay ee barnaamijka inuu soo gaaro سيشد غير برامش كله ده بس حاب تهذا كله سيدو كله برامش كله إكسار سيفو وقارو أصحاب ونكسن وهذه وكرا اللي قبل أن رئيس الوزراء دلك سيثوب بيا بيا أحمد ما أنت على عل إيه هنجباد وحلو كله جرن واي أيو أفك فرطي أيضا هنجباد أي دب جوكتو هذا الوشن الجديد مدحوينها دلك إريتريا ومركزي ودا بلدجي مناسبة ده مركزي مالتا أي حرمة ده كقاتين دلك سيثوبيا أفوركي هذا الكيسو واو ليرا وحنا أو بنا لفتر كيس هنجباد iyo waliba go'dis markaas uu dirayo wadamada dariska ay yihiin sida Djibouti iyo waliba sidoo kale dalka Ethiopia in hadaba hadalka Abiy Ahmed muxuu asaw salka ku hayaa maxay satay sababta xilligan Abiy Ahmed oo tabar aan haynin sidoo kale dhaqaale dalkiisi uu gabi ahaanba dhaqaale aan yahay dagaalana dhacay far badan ay ka furan yihiin oo calaacalkaasi uu af furtay hadana maxay tahay hanjabaada uu daba dhiga Abiy Ahmed waxa uu sheegay in ay jiraan wadamo markaasi ku soo duulay dalkiisa sidoo kalena rabo inay fashiliyaan midnimada iyo waliba sidoo kale wadajirka dalkaasi Ethiopia ka jiro sidoo kalena ka abuurayo colaad joogta ah oo gabi ahaanba dhinacyo fara badan ay dalka kaga furantahay Abiy Ahmed hanjabaadaasi waxa uu diray dhammaanba wadamada ku lug leh qorshayaashaasi ka socda gudaha dalka Ethiopia dhinaca kale waa uu calaacalay waxaana uu sheegay inuu wax lacag iyo dhaqaale ah oo dowladdiisu ay haysay inaysan jirin wadamadii dhaqaalaha markaasi ku bixinay ciidamada iyo waliba sidoo kale dadka markaasi tabarta yarna gabi ahaanba inaysan waxba gacan ugu jirin wadamadaasi dhaqaalihii ka jirtay hadaba iyo arrintaasi taagan tahay Ethiopia waxaan ognahay inay qorsheynayso waayadii dambe abaabul xoogan oo ka socday magaalada Addis Ababa inay duulaan ku qaado dalka Soomaaliya in markaasi ciidamada ay soo geliso in ay dhul Soomaaliyeed xoog ku qaadato hadaba qorshahaasi Abiy Ahmed ma u fuli doona tabcan waxaa jira dad Soomaaliyeed oo arrintaasi hor boodayo oo rabo inay u fududeeyaan in Abiy Ahmed oo markaas hal xabad uga dhicin gudaha dalka Soomaaliya inuu qaato xeeb dheer oo dalka Soomaaliya ka tirsan iyo waliba dekad bilaash ah oo wuxuu rabo uu kala soo degto haday noqoto hub haday noqoto markaas ganacsi waxa uu rabo uu markaas u isticmaalo waxa dhinaca kale to Abiy Ahmed waayadii dambe uu waday inuu ciidankii kala firdhaday ee markaas military inuu dib isku soo aruriyo sidoo kale tan uu ku baaqdin geliyo dawladda Soomaaliya طبعا Soomaaliya ciidan fara badan ma hayso tabarteedu way iska yartahay waa dawlad burbur ku jirtay 30 iyo dhowr sano ugu dambeeyay walaw dadka Soomaaliyeed aysan waxaasi cabsi gelinaynin oo ognahay Soomaaliya oo tabar lahayn oo ciidan fara badan lahayn oo awoodeedu aan badnayn oo diyaarad badan lahayn inay intay dagaal ay ku soo qaaday 77 Ethiopia inay qabsatay dhulka intii si badnaa haddana waxaad moodaa in dawladda Soomaaliya oo si kal u kal taagan oo maamul goboleedyadii kala taagan yihiin oo maamuladii iyo waliba sidoo kale dawladdii laftirkeeda ay kala taagan tahay oo dhaqaale fara badan u jirin oo argagixisa wadanka ay ka dagaalamayso in Abiy Ahmed uu rabo inuu wadanka ku baaqdin galiyo ciidamo fara badan oo uu keenayo xuduudda dalka Soomaaliya isbuuc kor waxa uu codsi u diray madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaaliya waxaana ku codsaday 4000 ciidana
oo markaas liyo booliska in sida ugu dhaqsiya badan tabar military loo furo sifo ay markaas uga qayb qaataan dagaalada markaas ka socda gudaha dalka Ethiopia. Abi Ahmed marka hanjabaadiisu dhinacyada fara badan ayaa markaas salka ku haysa mar dhinac uu hanjabayaa oo Soomaaliya iyo wadamada markaas deriska uu hanjabayaa oo leeyahay culadan ay qayb ka yihiin Soomaaliya ayadii baa maxalli jiray dhaxdeed isku mashquulsan oo dagaalada dhaxdeeda ah iyo markaas qabaailka tabar loo leeyahay waxa sidoo kale tabal dagaal ayaa ururka gagixisada ay ururadi markaas gudaha ka jiray ayadii baa ciidamada shisheeyay dhax joogan marka in culad dal kale taay ka qayb qaadato arintaas marna ba suurtagal ma aha marka Abi Ahmed Cabsi ayuu markaas ka qabaa in dagaalada ka socda gudaha dalkiisa ay qayb ka yihiin wadamada Soomaaliya Suudaan iyo waliba sidoo kale Masar iyo Eritrea oo intooda markaas calaqaadka Ethiopia ay leeyihiin aan wanaagsanayn waxa dhinaca kale Abi Ahmed uu dhawaan lumiyay in saaxiibtinimadii uu la lahaa dalka Kenya waxaana gabi ahaanba Kenya ay la safatay baan dhigi karaa marka la fiiriyo dhanka diblomaasiyadda iyo waliba wararka ka soo baxay dalka Kenya inay si weyn markaas ula safantahay dawladda Soomaaliya marka Abi Ahmed go'doon siyaasadeed ayuu gabi ahaanba ku jiraa waxa uu tabar u leeyahay dagaaladii dalkiisa ka jiray inuu xaliyo xal buuna u leeyahay waana mid ka tahay inuu ciidan uu ka codsado dawladda deegaanka Soomaalida ciidanka liyo booliska ayaa la isku sheegay inay markaas halkii kun ee liyo booliska inay u dhigmaan 10,000 oo ciidanka militariga dalkaas Ethiopia taasi ayaa sababtay inuu Abi Ahmed codsi u diro ciidan liyo booliska 4,000 in loo soo xareeyo sifo ay uga qayb qaataan dagaalada ka socda deegaanka Xamarada iyo waliba qayb ka mid ah ciidankaasi in markaas la geeyo dhulka Soomaaliyeed ee uu rabo inuu qaato dabcan nin Soomaaliyeed oo markaas meel joogaba ha ahaadeen dabcan ma umaleynayo inuu taageeri doono in Ethiopia ay xeeb Soomaaliyeed qaadato inay dhul Soomaaliyeed sida ku qaadato dabcan ma ogolaanin ciidan liyo booliska isku haleynin arintaasi kama yeeli doona ayaanu leenahay Abi Ahmed dhinaca kale dagaaladii ka socday gudaha deegaanka Xamarada waa ay fideen isbuucyadii la soo dhaafay ciidanka deegaanka Xamarada gaar ahaan ciidanka markaas falaagada Faano waxay qabsadeen deegaano fara badan magaalada Goonar ayay gacanta ku dhigeen oo dhugeyn waxa dhinaca kale to ay qabsadeen magaalada Lalibela iyo waliba garoonkeedii waxa dhinaca kale ay qabsadeen magaalooyin fara badan oo ka tirsan deegaankaasi Xamarada gabi ahaanba waxaad moodaa Abi Ahmed inuu fashilkii ugu weynaa uu dhex taagay dhinaca kale dagaalo kale ayaa iyagana ka soo cusboonaaday xuduudda u dhaxaysa deegaanka Tigray iyo waliba Canfarta kaasi oo salka ku haya weerarkii dhawaan ee qaadeen qoomiyadda Canfarta oo ay ku laayeen dad fara badan oo dalxiisayaal iyo waliba sidoo kale isugu jiray dad shacaba oo markaas ka soo jeeda deegaanka Tigray waxaana gabi ahaanba Tigray oo arrintaasi ka jawaabiyo iyaguna ay qaadeen weerar ay markaas ay dad fara badan ay kaga laayeen deegaanka Canfarta Canfar dulmigeedu waa u batay waxayna u maleysay bad mooda qoomiyadaha kale Soomaalida u turaysay ee markaas ay rabaan ay ka yeelayaan eele wuxuu xeerinayo dabcan Soomaalidu waxaad moodaa inay si jeed badan tahay laakiin mar haday soo jeesato in xaaladeedu ay aad u adag tahay marka Canfar oo u maleeyay markaas dad qoomiyadaha dhan waxay u maleysay Soomaalida kale to oo markaas islaanimo iyo markaas darisnimo xeerinayso een Canfar marka waxaad moodaa in rabaaxo xoogan ay soo gaadhay gudahaana waxyaabaha kasoo kordhona qaybaha dambe ee wararkeena ayay ku soo gudbin doonaa tan iyo intaan mid ka xukun doono waxaad ka taysaa si macnaheedu